walowro waxaad noogu xasuusisaa gabayga la yidhaahdo damaashaad kaasoo ahaa shantii january 38-kii gabayga damaashaad la yidhaahdaa taarikhdu soo baxay alaa sheegay kolkaasa waliba sheegay wuxuu kusoo baxay iyadoo nimankii maxamed siyaad barreyntu canaantay inuu yiri ordo oo magaciin bayeeg u kaanigasiiyey kuf dagaal gal oo nimanka meesha ka qaado nimanka meesha halaga waayo kolkaas gabaygan damaashaad la yidhahdaa isagoo goobta laga sida loo dagaalamay ka sheekeynaya taariikh ayuu ka warramaya wuxaanu usheegaya maxamed siyaad barre ayuu gabayga ku socdaa waxaanu usheegaya maxamed siyaad barre markuu isagu ahaa askariga talyaaniga u shaqeeya ee u basaaskiriya askariga uu ahaa in dowladba aqoon waxay tahay in raggan uu isu soo diraya waxay kala ahaan jireen bal magaa sheegaya nimankan uu soo hubeynaya waxay ahaan jireen iyo raggan wuxuu soo diray in laleeyahay halasoo laayo waxay ahaan jireen ayuu gabaygan damaashaad laydha uga warramaya waxaanu sii sheegaya akhritaanka biradarantan uu wadaa inay isaga un ay ku dambayn doonto waxabadaa uu bilaabaya isaga usoo geli doonto ay kuna dhici doonto damaashaad waa kan wuxuu yihi deexaanta maasi iyo ninkii gabay dareemaya in kastuu duleed ugu buxuu deelka ka higaasku kol haddaanu taariikhdan tiyo duuga garanaynin dalmi uga dabuubuhuna waa shay daruuri ah birhii baan irmaanaynayaa dood markay tahay dardartada daliilkeedu waa dawshadaa jireen nimankii daruur iyo fadhiyey daafta nebi hawlay isagoo raxmaadku u dooda nebi la maalayo oy dilika kama maarantee damashu dheelayso daanyada shisheeyuhu markay dadisa soo mooday durgus iyo quruun dahan bay dagi lahaayeen dullaanka habar yoonisoo kuma damaashaado sow niman dagaalami barso duufi jiray maaha sow niman dawarada hubniya dowdar badan maaha sow niman hadday jibirtamaan daymo kulul maaha sow niman xaqoodoo la daday doonan kara maaha sow niman wixii dalaasadaa dacar dhammaan maaha dullaanka habar yoonisoo kuma damaashaado sow nimanka maadhihii ku duray danana giid maaha sow nimanka doocaamiya daaqad karay maaha sow nimanka deynku lahaa duusi karay maaha sow nimanka dacalaale iyo dilay xortii maaha sow nimanka waayana darwiish duub ka furay maaha sow nimanka daarood kuxar deeb ka siday maaha sow nimanka dah yeela iyo dure lahaa maaha dullaanka habar yoonisoo kuma damaashaado sow nimanka doofaaradii diinta baray maaha sow nimanka daaduun ka baday dalawadii maaha sow nimanka duumaale iyo jidho daray maaha sow nimanka dalandooliye dubay cali maaha sow nimanka doolaal ka dhigay dara jaban maaha sow nimanka daahoosheedii dalal barteen maaha sow nimanka xaadlow dameer dubay ayaan maaha sow nimanka laasaha danoo deyr ku xidhay maaha sow nimanka daraa toole iyo dege walwaal maaha sow nimanka dooxooyinkaa looga diday maaha sow nimanka doob yoome iyo daadka dhiib ka kacay maaha dullaanka habar yoonisow kuma damaashaado miyaanala dilaaso wixii daran ma baabiino miyaanala dugaarayn karaaso dir lama waayo miyaa colal naloo soo diraaso dab lama ruubto sow saana daraando riyo dihin ma neefsiino gomaarta sow uma gallo daanka kama shishno sow duudabeesi iyo wadnaha diirad kama saaro sow daayiciin kama dhigno doorka kama layno sow dabinka kuma roorino diya kama reebno sow dooga kama caydhino daaqa kama riixno sow daafa kuma reersano degan ma naafoobo sow daxalka kama maydhano dib uma liibaano sow dirirta kuma aarsano dowlad ma cayaaro dullaanka habar yoonisow kuma damaashaado sow daalinaynay xitada doc uma noolayno sow guriga kama suulino daacad kuma beerro sow dacalka layskuma hayo laysku dayan maayo sow diilaliyaa nagu jirtee daawa lama qaadan sow duulba duulku ahaa dani ma raacsiinin sow duudda sacad muuse iyo carab ma dooyeeyo sow duurka kuma seexato wada diyaar maaha sow dool saraawiyo hubkii deenash kama buuxdo sow maalinkay dowdamaan diigu ceyi maayo sow guutadii lagu dalbaday dawga kuma hooban sow danab waxlaayi istaaq wada dabayl maaha sow ficilku nama diriyo daabad kicin mayno sow cawradaa doo xataa laysla dumin maayo sow cirirka duudyaabayo u kaaga dari mayno waxba gabayga lama daahiye waxaa jirkiisiiya waxaa dunida doordoorashiya deedan soconaya
taraha dharaaliyo waxaa dahab la sheelayo dibna weyna Soomaalidaas kala dilashay hadba qaar dilugu saaray aad dira diraysay duqolaalin gaajiy dibna dirayteen mooday day xamud oo baadi waa dulinadaadii dabar goye dhanyis aad lahay dowlad bay noqoni dirbad ururaymay si daraad ugan kari waaye waatay markii lagu jirgaday dumarka dhaafeene waa kii waraabuhu daldalay digityadoodii waa kii duraagii hirgaday soo danaaniyey inkastoo daruurima dhacdo daris lagu sheego adiga iyo duqdaadiisamay jidirsan maysaane hadaydagii dukaacooyinka hadaa ku iman tamaashaad